الرحيم سيدا نفاينكا إذن كبوليس كشاكي قلبت هالكا شنتي سقال دقيقة وحا يكوحاها الارقحسود كسوق هذا الهوتيل كان ودد صوماليات وقنع السطاعة وجعل دلكو إلي هول مرياني هالكا كدستين ويرر سيدا وشاكينا ويرر كاسو الأرصى عدود بدهود إذن كأمنيقا ودهان لاما أمني وسكوبة دجرة يبوليس كبوليسي ودجرة أفجرة ويرر كي هالكا لغو سوق هذا dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan ba halkan ku jiray oo laga badbaadiyay aad iyo aad baan rabnaa anoo ku hadlaya ka gobol banaadir ahaan anaga imaamul gobolka inaan uga mahadcelino ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdegga ah ee shacabka ay u fidiyeen argagixisadu mar walba waxay isku dayaysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalada adag soo maray u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale inay fuliyaan ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale runtiina waxaan uga tacsiyanayaa sida hadda naloo sheegay dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan 5 qof oo ka mid ah yihiin nimankii weerarka soo qaaday argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadan runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamul gobolka Banaadir ah booqday wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaar u nahay inaan la sameyno laakiin hal mid aan ka baran karnaa waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariis ah uusan u hayn dadka magaaladan degan iyaguna ay u diyaar garoobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. annagu hadda waxaan ku jirnaa waxay tahay waa isdifaac mar waa dhacaysa oo nalaga soo hoos baxo colaamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay mar wax ka soo hoos baxaan laakiin sidaa ogtihiin qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routine bil gudaheeda waxaa dhici jirta 5 qarax oo noocaana 5 meel oo la mid ah la weerari jiray marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal ciidanka booliiska iyo colaamaha amnigana waxaan uga mahadcelinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen waa uga tacsiyeenayaa guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa ugu tacsiyeena gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen waa mahadsantihiin.